baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu sheegay ajendaha kulankooda inuu ahaa aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka batroolka iyo aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya. Kulankan waxaa shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiwaliye Sheekh Ibraahim Muude, wuxuuna kulanku ahaa kii 12-aad ee kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xubnaha baarlamaanka ay u fariisteen aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana xarunta golaha shacabka ku sugnaa wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya oo isagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ka dooday aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedkan ayaa qaba aragtiyo kala duwan oo ku aadan shaqada wasaaradda batroolka. Heshiiska wax soo saarka wadaaga ee production sharing agreement ee BSA-ga la yiraahdo waa model la socday heshiiskan markii la ansixinayo 2008. sida hadda ugu maqaaraana wasaaraddu wax ka beddelay ku samaysay. Haddana kuma lifaaqna inta sharciyeedkan loo keeno. Waxaan qabaa marka dib inta loogu laabto in modelkaas wasiirku soo gudbiyo gudiguna ay ku soo lifaaqaan inta sharciyeedkan. Hadda mudane gudoomiye, ani waxaan qabaa mar waxaan khasaarshay waa awoodihiisan hadda aan u sheegay oo lacagta ahaa oo khaliijka ahaa, haddana teknolojiyadda si aysan noo khasaarinin, waxaan rabaa sharciyadan in lagu dhiirado ilaa heerkii la kari karo ayna barbar socoto siday saaxiibada u sheegeen shuruucda aan looga maarmin oo bay'ada iyo shirkadaha iyo wixii qaabka qaybsiga. Waxaan u malaynayaa in luqad kale laga soo turjumay aniga meeshaas si fiican. Qodobkaas fiiriya waa qodobka 15-aad qaybtiisa labaad, macdan kale meeshay ku qoran tahay jiritaanka ruqsad ka shaqaysa aag cayiman. ma reebayso in la bixiyo ruqsad baaritaan iyo soo saarid walxan macdaneed ee ka duwan batrool haddii mudnaanta ay lahaanayaan howlgallada batroolka oo aysan howlaha kale carqalad ku ahayn habsami socodka howlgallada batroolka. Hal balaqt qodobadan la jarjaraya waxaan codsanayaa haddaba waa idin sheegayaa yaan la goyn Soomaali ha ogaato hana la caddeeyo 12 ceel ama 12 balood. Wasiir, haddii Soomo oyo loo saxiixay aniga iron mine ila maba wato kambani aan leeyahay, laakiin waa in Soomaalida loo sheego oo la caddeeyo. Ugu horeen gudoomiyaha guddiga khayraadka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay goobta. Markaad akhriso oo fiiriso qodqod u dul istaagtaan iyo sharciga hadda halka aan soo dhignay, laba kolom ayuu ku kala jiraa. Kolomka bidix markaad fiiriso oo qodobada ku qorno aan la bedelno kii hore aan ka keenay iyo kii cusub fiiriya, waa iswadalan yihiin dhammaan. Kalmadihii iyo waxyaaba annaga aan ka sii qeynay waa jiraan, hala soo fiiriyo. Teeda kale guddiga ayaa yacni mandatekiisuna ay tahay xaqna u leh sharci haddii loo keeno sharci kale oo dastuuri ah oo ansaxsanay uu jiray inuu kaas tixgelinta siiyo. Waxaan u malaynayaa sharci waajib oo dastuuri inay tahay iyadana oo guddiga shaqadiisuna ay tahay. Tan kale waxaan rabaa su'aal aheyd inaan ka jawaabo oogista sharciyada. Sharciyada waa wax furan dastuurkayna ku caddahay. sharci kasta ama xeer kasta oo ansaxsan oo jira waxaa xaq u leh dib u eegis inay soo joodiyaan 10 xildhibaan ama guddi ha ahaadaan ama xildhibaano si kale isu aruursaday ha ahaadaan. wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xasan ayaa beeniyay mid ka mid ah aragtida laga aaminsanaa wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, taas oo ku aadanayd heshiiska lala galay shirkadda Som Oil. Waagi hore waxaa la bixin jiray heshiis ka duwan kan oo loo yaqiinay concession. Concession waa qof in la siiyo aag laga canshuuro, laakiin isaga uu leeyahay wax kasoo baxa meeshaas, canshuur lagu heshiin jiray. Laakiin tan waa ka duwan tahay wax soo saarka la wada leeyahay. waxay leeyihiin farsamadii iyo shaqadii iyo hantidii leeyihiin. Taasa marka waxaa lagu heshiinayaa percentage si uun loogu heshiiyo oo ku caddaan doonta heshiisyada la samayn doono. Heshiiskan waa heshiis adduunka caanka ah, waxaa loo yaqaanaa heshiiska wax soo saar wadaag. Heshiisyadii la galay
wixii ka dambeeyey dowladii federaalka markii la aasaasay oo iyada lafteeda waxaa heshiiska sharci ku cad yahay in la tixgelin doono. Intii ka horreysay 2012 ilaa 2019-kiina wixii la galay waa wax kama soo qaadaya sida ku cad heshiiska.